waxaad la socotiin in dalka guud ahaan ay ka socoto shaqo aad u ballaaran oo ay ka mid tahay dib u xoreynta dalka oo meel fiican ay marayso u diyaar garowga iyo dhammaystirka wejiga labaad dagaalka iyo guud ahaan in aan dalka amnigiisa la wareegno oo iyadana gacan gaar ah lagu hayo waxaan maanta halkan u fadhinaa in la dhammaystiro wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ee 2000 oo aan rajaynayno in aakhirka juun oo hadda aan ku jirno inuu naga soo gebagabeeyo gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib loogu wareejiyo dhammaan xarumaha ay baneeyaan ciidamadaasi waxay kala dawladdu ka go'an inay dhammaystirto wejiga labaad ee 3000 ee mar dhow ayagana bilaaban doono iyo ilaa iyo 2024 December in la dhammaystiro dhammaan ka bixida ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya. Waxaa la joogaa waqtigii dadka Soomaaliyeed ay amnigooda iyaga sugan lahaayeen, dowladnimadooda iyagu hanan lahaayeen, dhaqaalahooda iyagu hagaajisan lahaayeen, horumarkooda iyaga ay ka shaqeysan lahaayeen. Walaalaheena ATMIS ee muddadana la joogay waxay bixiyeen wax walba oo ay karaan oo naf iyo maalba leh. Laakiin hadafku wuxuu ahaa in aan meel soo gaarno amnigeenana la wareego. Waxaad ogaanaysiin wiilashiina iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xiran dareeska waxay maanta karaan oo ay ku filan yihiin in amniga dalkooda ay sugtaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay ugu kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda in amnigooda ay iyaga sugtaan oo ay amnigooda hagaajistaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa gacanna waxaan kula dagaalamaynaa khawaarijta inay nagu kaalmeeyaan, gacanna amniga dalka iyaga ayaan dib ula wareegaynaa inay nagu kaalmeeyaan. Qaranka madaxweynaha uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu nagu hor maas socdaa in dalka Soomaaliyeed marka la gaaro 2024 amnigiisa oo dhammaystiran ay gacanta lagu haayo, sidaasoo ay tahayna ilaa waqtigaasna aynan khawaarij dalku ku jirin. Waa laba shaqo oo aad u ballaaran oo loo baahan yahay commitment, oo loo baahan yahay in habeen iyo maalin loo soo jeedo. Mas-uuliyaddaas ayaan qaadnay, waxaan lana ka rabaa inaan fulino. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu tabantaabaan oo ay nagu ilaaliyaan dalkooda iyaga iskale, shacabkoodana iyaga dalkooda ayay shacab u yihiin, amnigoodana iyaga qayb weyn ay ku leeyihiin waa inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa marka in la ogaado mas-uuliyadda heerkaas la'eg marka ay dawladdu qaadayso inay ku tashanayso wiilasheeda iyo gabdhaheed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo joogo waxaa laga rabaa inuu dareemo mas-uuliyadda heerkaas la'eg, hadday ahaan lahayd sugidda amniga, hadday ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta intaba, iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.